بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام دا وضيال جارهان دا وضياش عبرت يوتيوب كأن كجرو أما إجا داونية SSTV بعد السلام. مقعي وعبد الرحمن محمد أحمد وكم مقعدي رفكاردو كوسو عن مقالة نيروبي مقالير بارباين أن اللي وداه وأدو سكوبان سؤال دت فر بدن يوديين بارباين كهالله run ahaanti dadka aan friends ka nahay iyo dadka baraha bulshada isticmaala khaasatan Facebook waxa maanta qabsatay hadal hayn iyo sawirro iyo wax isla dhex wareegayo taana aan filayo in la is sababeynay inaan ama anigu sabab u ahaa sababtaas oo keentay farxiyo kaba yar gabar fanaanad Soomaaliyeed oo live soo gashay live kaas baa sababay in su'aalo la isweydiiyo ama waxyaabo fara badan si aan xaqiiqad ahayn loo sheego waxyaabo fara badan sidee u jiraan si aan ahayn and loss of bandigo and life ka farxiyo su'aalaha jiray ay aniga igu waydiisay life kuna wuxuu daba socday video aan hore u duubnay aniga iyo saaxiibkay Nur Maxamed oo isla studio aan ku duubnay oo aan kaga xog waramayay anigu kaga xog waramayay Maxamed Saciid BK iyo Nairobi wixii ka qabsaday Maxamed Saciid BK markuu Nairobi yimid wixii Nairobi ka qabsaday iyo wixii isagii Nairobi ay ku kala kulmeen dadko dhan igu ogaa laakiin waxa laga yaabaa inaan sida saxda ah loo ogeyn ama waxyaabo fara badan laga qalday. Anigu marka waxaan saxay intii xog ahaydeen ka hayay. Dabcan farxiya life soo gashay, farxiya kaba yare. Life-kii ay soo gashayna waxay in fara badan ama ku durtay ama ay ku dhex oroday waxyaabo aan meesha ka jirin oo xaqiiqada garab marsan iyo su'aalo aan aniga i geeyin ama munaasab igu ahayn oo ay weydiisay. intaas raba xogaa inaan idin la wadaago oo wax yar qaada dhigo aan u galo dulucda barnaamijka farxiyo waxay tiri Kenya Soomaalida ku nool yar iyo weyn sheekh iyo kabiir dhammaantood waxay ku nool yihiin gumeysi waxaana gumeysta qoys ka mid ah qoysaska Kenya daga ereygaas waa erey gaf ah waa erey aan waxba ka jirin waa erey xaqiiqada ka fog ma jiro Kenya qof qof gumeysta ma jiro Kenyan madaw oo Soomaali gumeysta ma jiraan Soomaalida dhaxdeeda dad is gumeysta ma jiro inay si kala u dhigtaa way fiicnaan lahayd oo loo garaabi lahaa laakiin haday tiraahdo waliba ereyga xanafta lahayd tiri dadka Kenya joogay yes ima soo dhihi karaan ama haa ima soo dhihi karaan ama kama soo hadli karaan life-kayga waayo waa la gumeystaa bay tiri ma jiraan cid la is gumeysto Soomaali qabiil kasta baawar kula Kenya qabiil kasta degan ma lagu kala qaybsana dad walaalaha degan cid ka awood badan ama cid ka lacag badanna ma ay jirto madax bay sheegtay magacooda madaxdaasina sharaf iyo maamuus iyo karaamay mudan yihiin waa dad wanaagsan Soomaaliyeedan u siman tahay kuwa ehelka u yihiin ay kaga calaacalaan maxaa ku dhahay dadka kala nooga xaqliya ama nooga rooyahay intaas marka su'aasha kaga gudbo gumeysi dadban bay tiri gumeysi dadban subhanallah ma jiro gumeysi dadban waxaa kale oo ay soo dhigtay showyada iyo in la kansalo horta run ahaantii 2014 bay martimid waxay carabowday in ay qoliyo show ka kansalay anigu aan ku jiray kuma aanan jirin 2014 Nairobi ma joogine Raymond Baasan ama Baasan jiray farxiya hadii show laga kansalay waxaan cadeynayaa ama fanaan kale laga kansalay ama laga kansalay Europe Geyo oo horaan ahayd xiisad baa taagnayd labada awoodooda ugu awooda badnaa geeska Afrika ee ku dagaalamaya waxa ay ONLF iyo Ethiopia. ONLF waxay ku sugan tahay ama ay joogeen taageerayaasheedu dhammaan caalamka. Waa taageerayaasha kaliya ee aan qoraxdu ka dhicin bay ahaayeen. Yacni meel kasta oo qorax ka soo jeedo way joogeen. Meel kastana awooda ay ku leeyihiin bay kaga hor imaanayeen waxa rabitaankooda ahayn. Ma suura galeen farxiye kaba yara intay u soo heesto deegaanka ama Ethiopia u soo heesto u soo burburaleeyso inay Nairobi-na istiraahdo ku darso ama meel kale oo ONLF ay power ku leedahay ay istiraahdo ka samee hawshaas oo kale ma aanay dhici kareen fanaaniinta waa loo diiday taasi waa taa ha kala saarto maanta waa la heshiiyay Ethiopia Addis Ababa ONLF iyada ugu badan iyada ugu awood iyo sumcad iyo waxaan ku dhahay tiraba badan haday farxiya maanta timaado Ethiopia iyada shalay u heesaysay maanta haday timaado roog cas baa lagu soo dhaweeyay Soomaalinimada darteed waa haday Soomaali tahay raggii Nairobi iman kari waayey ee loo diiday yaa yimid roog cas baa lagu soo dhaweeyey waana la dhigay waayo colaadii noocaas ahayd waa laga soo gudbay
هول لقى سو جد بيبي دبا صعوتا فرحيو إن هذا الله يهدو تاسنا هذا مجرتو وأنا بد نيروبي وهذه ما أنكرتها عدكو قشقش هذه مجرتو تان كلا تيم كأي كدك تي ضد أي أحد حرام تي ولش عس إذا دير الكعس ولش عس إذا دير الكعس خير نيروبي ونبا وضع دير وضع عس عس إن قيس قاري معسا قيس قاري تلمان تعملها ويل القاري ملها ضد باجرة فانك كوش قله adigu ka farxiya ahan adla soo xidhiidho marka imaanayso qof kasto fanaano oo ka yimaanaya meel aan Nairobi ahayn oo show inuu Nairobi ku qabsado rabaana wuxuu la soo xidhaa dad dadka isaga ahba u shaqeeya u qaadima hoteelku degi laha u qabta ama gurigu degi laha u qabta hoolku show ku dhigan laha u qabta ilaa nin aan dhul aqoon uu indhala yahay nin Nairobi ku cusub tahay waxba kaba u yaqaan laakiin dad indha uu abuur raadsada dadka isaga ah waa dadkii showga doobi laha wadadkii youtube ka maxaan ku dhahay soo gelin laha wadadkii lacagta u ururin laha wadadkii albaabka u istaagi laha wadadkii ticket ka u goyn laha wadadkii u soo balan garin laha inta gawaarida samicadaha ku xidhan iyo maxaan ku dhahay bejajka weyn facebookyada xayisiinta ugu sameeyay dadka noocaas weeyaan dadka showga ka kansala fanaaniinta ama u daaya dadkaasi marka qabiil ma aha shakhsi ma aha team ma aha dawladna ma aha waa dhalinyaro shaqadoodu tahay media oo studio-yaal leh oo isku xidhan oo kamera haysta oo team ah oo hadii aniga oo hebel ah ay ugu soo degto fanaanad hebel oo nan fanaan kale ama shakhsi kale aynan igu garab eriyeynin inuu ama maxaa ku dhahay iga wax aniga duubitaankeeda iyo soo bandhigideeda iyo dajinteeda iyo soo saaristeeda iyo lacagteeda qiimaheeda intaba kulku qofkaas ugu soo dego ana garab ka siiyo ku saaxiideeyay waayo qofkan wuxuu u baahan yahay qof shuuga u duuba wuxuu baahan yahay qof lacagta hore uga ururiya iyadoo heesayso oo tiyaatarka taagan albaabka lacag kama gurayso dadkii noocaas ahaa ee saacideynayay haddii ay fanaanka isku dhacaan dadkaasi waa dad kenyaana waa dad maxaan ku dhahay meeshan ku nool qabiil maaha laakiin waxay ku awoodaan inay ku dhahan show ma dhiganaysa iska bax hadday ku sii daayaan oo dhiga ku dhadan aadan dhiga bakarin okay sidaas bay arrintu ahayd ay farxiya ka dhigtay qabiil qabiil maaha qabiilada soomaaliyeedna meelna kuma kala badna meelna kuma kala awood badna meelna iskuma gumaystaan meelna iskuma yasaan waana walaalo markii taa laga yimaado xogaa farxiyo su'aasha ay gaarka ay weydiisay waxay ahayd yaa ku doortay ama ku dirsaday inaad fanaaniinta anigu weligay fanaaniguma soo degin weligayna inta badan show aan duubay ma jiro showyo aan dad caawiyey ama aan wixi kaamay show aniga intii la ii xil saaray anigu aan duubay iyo fanaan igu soo degay iyo fanaan aan la dagaalamay iyo fanaan aan diiday midna ma ay jiraan qof kale malaha igu qaldaysaa oo aan isu ekaanay taa markaan ka imaado su'aashaasi ima khusaysa ay iweydiisay ayaa ku doortay ah askarina ma ihi maxaan ku dhahay fanaanna ma ihi fanaan u ekana ma ihi dilaalna ma ihi qof xataa fanka xiiseeya oo dhex ordo oo inta badan ma ihi khibradayda iyo xirfadaydu waa saxaafada oo keliya taa markii iyadana aan halkaa kaga gudbo farxiya xoogaa ugu dambayntii way sii ballaadhisay su'aalaheedii daqiiqada wuxuu socday 42 daqiiqo aan malaynayo kama wada jawaabi kara marka hadalkeedii ma raaci karo iyadan laakiin bal dib u dhageyso oo raaligelin ka bixi waxyaabaha aan geeyin dadka Soomaaliyeed ee aad ku tiri aan dhihi lahaa muqdishada ay sheegayso fanaaniinta Soomaaliyeed baa u siman bal eday neelay u simay fanaaniinta Soomaaliyeed oo laga celin karin iyadana dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa u filan ma aha inay ku faanto muqdishaan leeyahay ay tiraahdo haddii Nairobi ama Jigjiga ama Hebla ama Hebla aad igu wanaajin weydo muqdishaan kugu waxaynayaa muqdisho waa loo simanyahay Nairobina waa loo simanyahay awoodda aad muqdisho ku leedahay unbaad Nairobi ku leedahay meel kastay Soomaali joogtana way u siman tahay xataa hadday ku kala badan tahay way u siman tahay wixii siyaasada meesha ka baxsan isagu siyaasada ama dagaalka Soomaali waxay ka midaysan tahay 80% inteeda badan Itoobiya nacayb ama gumaysi nacayb ruuxi Itoobiya taageera ama soo garab istaaga Soomaali oo dhan baa la dagaalamay reer ogaadeen iyo basi lama dagaalamayaan Soomaali oo dhan baa la dagaalamay fanaaniin fara badan baa yimid ood og tahay adigu ood adigu ka mid tahay waxa laga urinayay qabiil ma ahayn deegaan ma ahayn shakhsi ma ahayn Itoobiya ahayd Itoobiya haddii mar lagaa urinayana suurtagal kuma aha inaad meel ay Owen Lif ka dhowdahay ama Soomaalinimada qof jecel uu ka dhow yahay aad show ku dhigato ama nabad aad ku joogto macquul ma ahayn mana suurtagelinin hadda heshiis baa dhacay imow Nairobi imow garoonka qaabkii cadaani loo soo dhaweeyay lagu soo dhaweeyay taasna haddana halka kaga gudbo xoogaa waxay siisay hadallada aakhirkoodii ninkii loo oran jiray saaxiibkay Maxamed Saciid BK oo Muqdisho eray aad iyo aad aan uga naxay ku yidhi
ama kaga hadlay oo jirkayga qumaati u damqay yani qof Soomaaliyeed hadii ay wadaniyad ku jirto hal tuulo oo Soomaaliyeed ay kama maarmi karo madcalle waa caasimadii ummada Soomaaliyeed qof ka maarmay oo yidhaahay maqnaato yani qofkaas meel uu socdo ma garan karo arin aad looga naxo arintii way garab siisay oo tiriyaan lala yaabine saas iyo saas uu ka waday waagan Hargeysa caayay in Hargeysa ma tagayay iri een aniga ba taas oo kala igu kaliftay iyaduna qeyl kuma laha inay Hargeysa wax ka sheegto isaguna inuu Muqdisho wax ka sheegay qeyl kuma laha labadoodu aad bay ugu qaldan yihiin iyayna ugu raadsanin inay Hargeysa garab kaga hesho yacni waxaad moodaysa qof u kaambeyn garaynaya ama beer la hawsi ka raadsanaya Hargeysa Hargeysa way tagi kartaa iyadoo qofna beer la hawsi ka raadsan inay markii hore ku qaldantaa qalad ahayd haddana iyadoo on qof beer la hawsi iyo baryo iyo shukaansi iyo waxba ku sameynin iyo Hargeysa tagi kartaa ha tagto ha tiraahdo way caafiye wixii hore aan idin geysteen raali hada hadana laakiin Muqdisho gef uu ka galay BK yeyna ku dadin inay Hargeysa show ku dhigato ama ay tagto oo kale gefkaas uu BK galay waa gef u qoran oo gef Soomaali oo dhan ogtahay waa gef uu ku dayacay uu ku duudsiyay uu ku nacay uu ku xoray uu liiskiisa kaga saaray caasimadii ummada Soomaaliyeed ee muqaddaska ahayd calanka buluugga ah uu ka babanayay calamada kelilada ama deegaanada ama maxaa ku dhahay ismaamul goboleedyadu waa waxyaabo maamul hoose oo kolkii burburkii ummada Soomaaliyeed uu dhacay qoys walba ama in walba is agdeganad waxay tiri calankan aan isku fahmi karnaa annaga ismaamuli karna tusaale bahashi boosaaso ama garowe ma hoos tagi karta ama wax lama qaybsan karto meesha la yiraahdo gaalkacaya ama dhuusa mareeb waayo dagaal sokeeyaha dhacay marka gaalkacaya iyo dhuusa mareeb iyo intii la halmaashaana gaar haysu maamulaan qoladana gaar haysu maamusho laazimna markii maamul maamulkaasi uu socday boogtan dad ka bogsooto waa kuwii la isku dardar waxaan rabaa inaan marka in yar suxid dul istaaga ama cadayn farxiya haddii aan hadalkeeda u raaco oo waxa meesha ka jira qabiil in la isku gumaysto ama lagu kala awood badan yahay uu yahay oo ayna ahayn siyaasadii geeska Afrika oo dhan ka jirtay ee hadda isbedeshay waxaa la dayn lahaa nimcadareen oo shugeeda qabiil ku qabsan lahayd haddii ay isbarbar dhigto nimcadareen iyo Suldaan Seraar iyo Xariir isku tiyaatar bay ka heesi jireen hadda haddii ay yimaadeen Xariir iyo Suldaan oo loo kala kiciyay qabiil ahaan looguma kala kicinin ee siyaasadda iyo jawiga oo isbedelay yay magaalada oo dadka ula siman yihiin shawgoodii ugu dhigteen nimcadareen wiilashii shawga ka kansalay ee weliba dhaawacay ee u gacan qaaday ee iyadii waxay weeytay buriya dambas ka dhigay qabiil bay ahaayeen ama ilmadeeradood bay ahaayeen danta ay u kala kaxaynayeen fahan horta qabiil ma ahayn intaa la fahmaan jeclahay nimcadareen iyo shawgeedii iyo ciddii la mid ahayd iyo kii farxiya kaba yara loo diday horaa intaba wixii loo kansalay wuxuu ahaa qadiyad ama dagaal Itoobiya lagaga soo horjeedo iyo dad Itoobiyaanimo laga urinayo hadda arrintu way isbedeshay nimcadareen baa iman karta adigaa iman kara cid kasta oo Soomaaliya oo fanaana oo leh taageero dad ugu yimaadaan oo showga loogu soo buuxiyo yaa iman kara sidaa in loola socdaan jeclahay qofkii ummada Soomaaliyeed Itoobiya u soo raaca ama kala qaybinteed iyo kala jajabkeed iyo qabyaalad iyo qashin dhexgeliya mar walba dhan baan ka nahay aniga iyo dadka fikirka ay la qabeen ummada Soomaaliyeed oo dhan baan ka nahay aniga iyo BK marka wax kale oo noo dhexeeya ma jiro hadalka ayay farxiya keentay BK baan dabcan kaga hadlayay BK xogagaal umaan ka ahaay kuwii u geysteyna ma ahayn kuwii afuufayna ma ahayn kuwii ku wiirsadeyna ma ahayn kuwii taageersanaana ma ahayn laakiin xogta oo si hoose ugu soo gaadhay xogagaal ah yaan wariye Nuur Maxamed saaxiibkay ula wadaagay si waafi ah oo aan horay social media loo soo gelinin BK marka waxa naga dhexeeya wuxuu yahay Hargeysa oo aan wada leenahay oo naga dhexaysa oo magaalo Soomaaliyeed ah yuu ii diidan yahay uu aaminsan yahay inaanan lahayn Muqdisho uu leeyahayna uu diidan yahay uu aaminsan yahay inuuna lahayn uuna ku qasban yahay wuxuu isagu goyn karo qalinkeeda maaha intaasaan kusoo goynaya farxiya waan salaamayaa haiga raalli haato haddana hadallada meelaha qaar ku kuleeliyey markii horena kuleyl igama ahayn haddana kuleyl igama aha BK laftiisa waan salaamayaa waxaanu nahay ummad isku diir ah oo isku dad ah oo isku dan ah oo isku diin ah oo isku dal ah waxa noo qaybsan waa fikirka hoose ee shakhsiyanka ah anigu sidaasaan aaminsanahay isaguna si kale u aaminsan yahay annagoo kale aaminsan baana sidaa ku kala tegaynin farxiyana inay tahay aaminto totaliba bahashan qabiilka la yidhahdo habaryartayba habaryartay dhashay iyo eedadayba eedada dhashay meesha ka saarto wax qabiil la yidhahdo oy Soomaali wax isugu qaban ama wax isugu tahay ma uu jiro Soomaali waa hal oday aa dhalay waa xataa abtirkan la kala fogfogeynayo reebel reebel aan jirin farxiyo abtirsigan iyo habaryartayba dhasheenta ha inaga dayso dhulkana lama kala xigo
لمن كلا فوجو هل قيس بالياي سياسة بالو كلا فوجا ده سياسة في عنا تاجرته سياسة في عنا ده تاجرته ما مولده إن نبت جلسه مالك استحرب أو نقنيسا أنت هسقى إذا يرد وصم سينيا ربي هذه كرامي أدب من السلام إنا وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهاك أدب ما صنعت دعوة ضيال كاسينا وحوها عبد الرحمن محمد أحمد أو مركلة أنا كوكولا ناي استوديها إس إس تي في كاسي أو كلاها اللي هي إس إس تي في جواب كوبنا وكبحي هذا الكي ولاشين فرحية محمد كوير أو أنا وسلام إنا فنانة صوماليات تاس أو برنامج كيسي هرا موريسي كيسي هرا رياكشن كسب حسي ستة سنة برتدا أي كل هذا في فيسبوك أو صار شيء وحياه بضن أو أرين ما هسيكو صاب سنة كهذا شيء يدو أو ولي بدلني يرا صوماليات ونيروبي كسوغن سيجارة أد أسرتي وقنا هذا يصير إنه دتك صوماليات في مجال هذا نيروبي كون أولي ولي بدل ككين يجودهم بق أي يجو أف دوبيهين أنت أنكوج نهاي نيروبي بنكون الله هاي وح بضن أو صوماليات كون الحق أنو كهينا أنت بضن موجن كله أنا وأرنت أسوي ولاشين فرحية كبيرة رشاكتي كاس تي في أهان وحوجنا كلام صعنة إن عد سوماليات أي عد سوماليات وكله أي نيروبي وقف دوبان تايدات كسوماليات تشوجن نيروبي كرامي يا ورالتني بيكون تشوجن وحي فنان يماركتي دات كله تو هولها فنك كشة غير أحمر وجوني لكن دات كسوماليات إن نيروبي تشوجن هدي دليريهن يهدي أي وايليهن يهدي علميهن يهدي جناح سطيهن أنت أن النجوح وقال كنا هاي دات كسوماليات كرامي يا شرف يا ورالتني مو يستعيل بيكون تشوجن عد ماركت الرهيب اللي سكر قبل سنة مرة سحر الله وذا قاع سنة سحر الله وذا صعدا سحر أصحاب له وذا يهاي هذب الله بدي إسكها شيء الله بدي ديجان درسيه ولا لا سحر أي ولا لويهن عد كانوا الرهيب اللي كانوا الرهيب إسكالت العذان أنت أنا وجهي نيروبي متشوكتو قوة فنك كوضع شقيانة صوم معها ماركت معها تدقاره قبل قاره ديجان قاره كسر شيء ده وضد صوماليات أو صوماليين أو سكان تسدس لب فنان أو صوماليات أي سنسقول راع عن قبيل لبدي مربع أي مارك تي فنكود أما هاس وضع قاضي يا أما مارك تي سكر أصحاب النقض أي سر راع عن شو وضع دكتان سداس وكل كوا شو يدا بلانا أنت بدنا يجونا يجوا صومالي يسقول حدينين طبعا وحنو ملايين فرحية وحيد ضد قاري مقعد وضع يهبل يهبل تري كواسنا بالوحن كود داري دونا إنا انو هلي كارو هديال لايد موانو ينسو قد بين دونا إياغنا فرين طوضا دير ربي قدرو وحيابها يكو إذا سيسي ايوه جوابان لكن انو انتا انو حوغال كاكنا هاي ضد كصوماليه دي نيروبي كسوغان واحد باتينا كمرد حيسو عد عد وافضوبة نما جرتو عد قار السوكا لقايبسو انتا سوا كوح ريه بلا ايا واكوح ديغان هبل كسو جيدة ايا انتا نوار ريم وغدوش استرادانا مجرتو ضد كصوماليه هاد بالله وضعي دبا عدو دو هشي سنوا اسراعان ماركتي نبت قليه ايا واناك بين كوه دي جوغان انتا سنوا انتا انا وضبعا حوغال كاكنا هاي adi aad baan markale idin salaamayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan waxaana rajaynayna inaad wax walba wanaag aad ka raacdan oo xumaantu aynan badanin ee wanaag gubato dadka Soomaaliyeed waa dad wada walaala meel kasto ay joogan gobol gobolaha kala ahaadaan laakiin iyo deganaha ka soo kala jeedan laakiin hadii qurba la tagay iyo hadii ma aragtay meel kale la tagay dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed ummad af Soomaali ku hadasho aan Soomaali ahayn ma jirto لكن أمد الصوماليات وأمد الصوماليات مركز هذا دراد وحن رجينا إن ضدك الصوماليات ملك استوي جوان أي هناك الراعيان ماركتي وحي أركان حاجة هناك سنة يفكر يان هدي حاجة هناك سنة وضع فكرة وحنس لا وحموص الحمادين أنت أضعي يا ماركتي في لجادو ينقف ماركتي أنا قوم بقول هنا سكعيدو أما دباتيسو أتكوت على جل هنا وحكا هناك سن إن أتكوت على جشين قف كاس هدي حتى وخلدني هنا ضم استحيسو هذا هناك سن سوقرتو طبعا هدي حتى قف خلدنا على ركتو هذا الوناك سنو قرتو حل غيا با ان خلد كيسي او سغرتو او كنقدو لكن هدي عي يا فلغادو اوميستو حالدو وي انسي مرغيسابان اسلاهي marka dadka Soomaaliya sharaf iyo karaam inaga mudan yihiin meel kasto ay joogan iyo si walba noo daawanayaan cid gaar ah lama hadlayno Soomaaliya oo dhan baan la hadlayna sida daraadeed waxaan leenahay hadalkiinu han noqdo mar walba mid wanaagsan dhaleesha aad bixinaysaan ha noqoto dhaliil wanaagsan oo qofka walaalka ugu nasteexinaysa haddii uu khaldan yahay waxaan ugu sheegayso laakiin ayna noqonin cay iyo aflagaado aad iyo aad baan idin salaamayna mar kale iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadiina waa Cabdiraxmaan iyo Nuuro idin leh kulanti wanaagsan